dawladda maansada aniga deeqsi ku ahay inda way dawladda diirada u fogaayay hadba aniga oo daayay bay igu danqaabaane bal aan dayo dibnuhu waxay barteen dihaashadiisii sidii dirirka roob oo bishu dihi lahaa jooga ama ramag diraacdii dhalay oo oon la dubayoobay oo maqasha laga duubayo ololka deexaanshay ama dawri aar oo in badan duur cid la ajiifay oo dibadda neef ula dhacay oo miciyihii daysay dadow maqal damaanshaadku waa diririgtaydii dacwad waxaan ka idhi geer iyaga loo dardaar wariyey dacwad kalena waa cali hadduu gabayga dayn waayey dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga dacwad waxaan ka idhi geer iyaga loo dardaar wariyey iyadoo dildilihii bishii iyo dacashii haaneed doollaaba lagu sii wadaa dayrta maanta ah dibna u laabin bayno darkii doogii ka idlay darka qarandi dixdii camud waa dad noo xidhan dixda raygaleed iyo gargaar waanan dayn karin dumbuqyaaba laga soo guriyo dogobo waaweyn anaa doonanaystae baqaa looga diir waray dawo hadday lahayd jeerinley waa dul tegayaay degina maayo jeeran ku furo degilkii gaafow daah yaale geelii la helay waa diramayaay dambarkiisa waxaan loogu lumin amase loo daalin ninna nama daneeyeen haddii lay dalleensado deeq looma siin wiilashan dayrka xoogsaday diishaaba laga soo rogiya daakhati iyo faafi meeshaan ka daadegi jiray baan dabaqna saarayn mana looga daray sow ninkii duuli jiray miihin mise doorkana xoog ka dhacay duudda habar yoonis afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji ma daleeyey arartaydu waa dahab sidiisii dacwad kalena waa cali hadduu gabayga dayn waayey nin da'yari dambaab iyo ha galo diradiraintaas diintii rasuulka iyo haddaad daacadda u jeedid oo aadan dariiqada ka bixin duuddii nebi aadan oo madaxu dayrkaa ku yahay waa digniin dhabe sidee baad dawaar ugu rogtaa dunida geestaada ma dugaagga cunayaa tihiyahaadka daba jooga mise darisnimaa kaaga dhiman hadalkan daylqaafa adaa dir iyo daaro dhex dhigay dab iyo baaruud dacagelisay reerihii ahaa uli iyo diirkeedi mugga haatan dirir uumiyuhu waa isdilayaay doqon iyo ogaadeen haddaad dala ku sheegaysay waxaa daarahoodii kharibay duulka reer gurudi dunjiga reer subeer oo dhan baa duudsi loo naqay adaa dalawadoodii dhacad oo ceeb ku daabacay wayl baan dabraabaadna tidhi waana didayaane nimankaa dadkii wada tusta oo daawo uga yeeshay waa maxay baroordiiqdan aad ugu danooqyaysay dadkaba haatan godob duugah baa kugu dahsoonayd duhurkaaba lagu toogan laa dayrta maanta ah ma daguugan tahay soo ma ogid daynka idin jiifa naftan dow guduud lagu gulay sida tanduurkaas waa odayadooda disheen aad ku digateen idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay shiikhyo daahire halkii aw xuseen lagu deldelay waa dalluun qodan dubuhu wuxuu ku dhacay bihiina cali degeladoodii ku daaduumay reer carab sidaad uga digsiiseen kacroontii kacdaba waydinkii gooyo reer dalal sidaan lagu dareemaynin baad ugu damqaysaay inaan nimanku diirdiiranayn waxuu daliilkiiye dooyiyalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeeyo guutada markuu macalin doon kula dawaafaayey aad sida wadaad soo dikriyey doobta karinaysay raggaad qoora dogob low lahayd sida dameer weyde ee sacad daruurbiyey baqa haddaasi qarabkiisa annagaa ku dayrana xigtana ugama diirtaane iminkana halkii dagata waa docoducaysaane haddii awrduleedka uga dhaco waa dudubisaane afartaa ma daaldaalinee dow ma ku hagaaji ma daleeyey arartaydu waa dahab sidiisii dacwad kalena waa aniga iyo duunu hadalkayga garis kuguma sheegine markay diiftu kugu tiilay adigoo dulloobo sidii daabax lagu moodo
dalka iyaga markaas imi hadii la idin darajeeyay oo duunyu waa fududahay dadab lagu heelay oon gabar daruur eeg aroos kuugu dalaqsiiyey uu kuu dabaaldegay qabiil daabad wada fuulay oo dun iyo shaal heensihii laysku wada duubay uu danabka maadhiin yaruu kugu dinaahyeeyey oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay meeshaan abaal door ah oo dibicsan eegaayey haddaad guuta noo soo duntay oo daabcadda u dhiibtay nabsi daalay baan kula sugiye duugga balandhowro.